سائلكني وحا وليهي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحا سائلكم يري الشيخ هادي أدبان والسلام يا وحو يري الشيخ دور تشيرا هوري أيان اسكودي يكدور وانا كفيل قروبي بويرين معناها وان كوكو ليسن وعي قور كاسين ومزيي سي جوغو وحيرا هادا وحا نوحر حرنا هاي دالك انديينين آدو مقال هاي درب الله يرادو مسلمين تا اي دقيني هين ايان تاقيا بويري هالكاسي ايان دوني ايان اقور مسلمة دا كسو قرسدو وعليكو شيقي بير قبلا هندي دو باري ويان بويري او دي اترا بحر مايسو haddii aad amarkaad siisaba way qaadanaysaa buu yidhi. Marka nin hore hore u tegeyna waan arkay buu yidhi. Marka sheekh Abdulxa halkaasi baan maaragtay waxoogaa niyaddu igaga jirtaa dhinacii kale soomaalinimadii iyo luqadiina waa haystaa oo waxaan leeyahay buu yidhi, oo talo haddaad gabadhaas soo guursato hooyadaas seeba isku afkaran doonaan. Marka arrintaa hooyana way haystaa buu yidhi. Xaggaa inaan aado wanaag laygu sheegana inaan tagaan doonayaa buu yidhi. Labadaasi ayaa waxoogaa mataqaana ayaa iga haystaaye maxaad igula talin lahayd buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran maajira. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد سائلك وحاول السنيد أصبابه وجورك وغف الشلم يئن وشاوه محايا لي هذا واحد مدائن وإيد صاري قبله صوماليات تاسو كوكا انتي إنو صفر أحر حليا هنديا waxaad ku garanaysaa siduu u sharxay gabdhaha ama u xayaysiiyey. Waxaa jira wax la yidhaahdo mafhuumulmukhaalif, kulayl haddii la sheego kabow baa ka soo horjeeda. Hadduu walaalku yidhi guur baan ku fashilmay dhowr jeer, hase ahaatee hindiyaan u xidhxidhnahay, hadduu intaa ku dayn lahaa waxbay ahaan lahayde sharax buu galay inuu gabdhihii hindiya ammaano. taasi macnaheedu waxa weyaan gabdhaha soomaaliyeed ammaantaa ma laha weeye, waa aragtidaada weeye, ceebtuna inay adiga tahay baa laga yaabaa. Gabdhaha soomaaliyeed waa gabdho sharaf badan, gabdhaha soomaaliyeed waa gabdho raalliyaala, gabdhaha soomaaliyeed waa gabdho quruxda iyo maxaliga isqurxinta iyo soo jiidashada ragga iyo nadaafadda iyo mas-uuliyadda xiliska saaridda cunto u karinta, ayadana aabbiyo hooyey markay doonto noqon, markay doontana xaas bay kuu noqon, markay doontana koog bay kuu noqon oo cuntay kuu karin, markay doontana nin weeye waa darawalo waxa weeyaan gaarigeeday kaxaysani, markay doontana waa dhakhtarado ilmihii bay dhakhtar geyni, markay doontana waa businesso ayadiibaa mataqaanaa reerka dhaqaalo soo gelinaysa. Oo gabadha soomaaliyeed waa sarwa maliya, yacni waaba dowlad dhan oo dhammaystiran oo sideeda u guuraysa. Gabadha hindideed hadda ammaanaysa yaa sheekhana, haddee guriga sii joog baa tidhi meel bay kugu xidhan tahay ayaye. Laakiin gabadha soomaalida waa warshad dhan wey, way dhali kow oo caruurta u badan bay dhalan maasha allah. Dhinac waa warshada way kuu dhali, dhinac waxa weeyaan waa koog oo waxa weya cuntay kuu karin, dhinacna waxa weeyaan waa yaaba inaad gabdhihii soomaalida kula heshiin weyday. Gabdhaha soomaalida ha kula soo noqonine adiga ceebtaada baarbaad oo ceebtaada raadso. Hadday noocaa tahayna haddee tartiibba u duso waxba aniga talaahay weydiinine. Intaad dusto dee waddankaba magaciisaba abaa sheegay inay muslimiin u badan yihiin, abaa sheegay inay hindidu guriga lagu xidhan karo faraha lagaga tegi karo. Waa ninba hadda ka hor aan qaraabana nahay ismaqaano, haddaynu i dhegaysana inay suurtagal tahay ayaa wuxuu igu yidhi Abutalxow waan xidhxidhnahay. Xaggee walaalo? Hindiyaan u xidhxidhnahay oo walaalo ma waxbarasho u dooran maye? Wuxuu yidhi gabdho waxaa lagu sheegay markaad sii baxaysaba ku dhihi xabiibi albaabka furaha qaado oo albaabka korka igaga fiixad. Haye ma saasa ahaa maal ka daysid maya waaya waa baxay hal mar markuu intuu soo noqday walluse mar labaad ku noqonin. maxaa faaidaa marka? Tajaarif fara badan baan haynaa. Waxaan kugula talin lahaa kow, wax walba wuxuu leeyahay cudur, wax walba wuxuu leeyahay daawo.
waxaad u baahan tahay inaad la tashato dadka qoysaska dhaliilahaagana aad u sheegto. War intaasoo noocda iga duntay, saasayna iga duntay, maxaa iga khaldan? Adaa lagu toosin sheekhow, adaa lagu dhihi taasaa kaa khaldan, taasaa kaa khaldan, taasaa kaa khaldan. Wa ilaa gabdhaha soomaalida waa gabdho sharafada. Haddaad tanay weydiisay soo maaha, adiga dib isu sax, koorsooyina qaada insha allah. Gabar soomaaliyeed oo hooyada af garanayso, oo aabbaha af garanayo, oo sadood iyo sadoodu markay isu imaadaan yacni maxalliyada oodkaca iyo ay collabta isla cunayaan, isfahmayaan cuntada maanta la keenayo nooca ay tahay, isla fahmayaan carafta cuntada, isla garanaya waxa la karinayo, yacni waxa weeyaan isu maamaahi karaan, dharka kala qaadan karaan, isgaranayaan, isisagootin karaan. Yacni soomaalidu qaab sharafa oo cajiiban adduunka laga aqoonin buu alla siiyey. Mise anuun baa la itusay, anugaan garan waaye. Anugu waxaan dadka ku qaraacan baan ku jiraa arrintaas ayada ah. Midda kale, su-aal baan ku weydiinayaa sheekhow, khayr wax kaama dhibee shar u tooqay bay soomaalidu dhacdaaye? War anu gabadha aan qabee soomaalida caawa daan kala tagno oo caruurii dhashay min raas kambooni ilaa raas casayr, wallahi meeshay ka degtaba waan aqaanaa, waana tegi karaa, ayadana way soo raadin kartaa. Hindiya caasimadba noo sheegtay haddee tuulooyinkeeda iyo jiqda ka shisheysa iyo badaha ka shisheeya iyo war hadday gabadhu la gasho ilmahaaga xaggay ils xaggeed ilka saari. Soo inaad qalan rogantay ma aha, ood qalan rogantay ma aha, oo ilmahaaga iyo dhibicdaadiiyo iyo shahwadaadii meel ay ku dambaysay soo in la garan waaya ma? Sidaa daraaddeed haddaad tala iga soo raadsatay iimaanso oo bismillaahi dhaho, midig iyo bidix fiiriyo, masaajidada tago, culummada khibradda ula reeraa intaad weydiisato, cajaladaha laga duudayna dhagaysato, ceebahaagiina dib u baad, xataa islaamiya aad furtay intaad wacday, haddaba ceebihaagi ku furay bal ii sheeg sheego iyo xusuusiya si aan iskaga ilaaliyo. Hadda kadibna gabar wanaagsan oo qurux badan oo soomaaliyeed insha allahu tacaala baan kuula talin lahaa. Wallaahu aclam, walcilmu cinda allah.